taalama amniga ayaa ka howlgalay si wanaagsanna way uga howlgaleen mar weeyaan qofku marka uu wax khilaafsan anshaxa iyo diinta uu sameeyo waxaa la rabaa in ay ciddii u xilsaareed ka howlgasho waana laga howlgalay laama amniguna gacantay ku dhigeen baadhis baanay wadaan biidni illaahi tacaalaana waanu wixii ka qabsoomay dib baanu idinkala wadaagi doonaa laakiin si wanaagsan oo guula bay ku dhammaatay inaanu gacanta ku dhignay ciddii isku dayda hadda kadibna wax anshaxa wax yeelaya tallaabo sharciya baa laga qaadi doonaa oo la horkeeni doono sharciga dadweynahana waxaanu u sheegaynaa inay ilaaliyaan amniga way amniga marka qofku arko khaldan waa inuu soo gaadhsiiyaa kuna soo simaa cidda ay tahay inay wax ka qabato si aanay u imanin fawdo ama wixii xumaanta ahaa ee la doonayey in laga hortago ama la baabi'iyo wax ka weyni si aanay u dhicinin taasina waa waxa weeyaan waa tala guud oo aanu dadka u sheegayno waana mahadsantihin.